بسم الله الرحمن الرحيم وأربعة تبانك بشا جانوري سنة لباكن لباتن إيا أو كبه أغن سقال إيا لباتنك بشا جماد تاني سنة كن أفر بقل أفرتان إيا شن تاريق له جريا دم محاي تهي حوك تعصوب إيا قوز تا إيا قول درد إيا كم موقع تا إيا كسو إيا أرتي مضيحي هراء إيا لانتا كإسرائيل كا إسرائيل محوسة قصارها إيا حمد عيدا اي إسرائيل كا هيساتا مريكا قزة. warbixin xiise leh iyo falaqayn arrintani ku aadan ayayna ku lafogari doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta wararka kalena waxaa ka mid a wararkiugudambedagaaaaza o galay maalintilaad dagaalo culus ayaa socda duqaynta israa'iil ee arxandaradah ayaan kala joogsi lahayn waxaana lagu soo horamayaa khasaaro badan inay gaysatay geerida askarta israa'iil ee furmaha hore ee dagaalka ayaa korortay tan falastiiniyiinta ayaa cirka isku shareertay xuutiyiinta oo qaaday weerrar gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynna qaramada midoobay golaheeda ammaanka oo ka doodaya qaraar cambaaraynaya howlgallada xuutiyiintu ay ka wadaan badda caas xisbullah oo sheegtay in israa'iil ay ka jilacsan tahay xuubka caarada ciraaqa oo doonaysa in ciidamada shisheeye ee maraykanku u hogaaminayo ay ka baxaan waddankeeda qodobbadan iyo weliba qodobo kale oo faah-faasan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka h b n shirkada dhismaha guryaha casriga ee imara leshri homes qasri aad u dheeriyo dhismo wada muraayada shirkad noo dhisay soo dhaqsa kuugu diyaarin waa imara lacturi homis imara luctury homis waxay ku haysaa dhismayaal aadudhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajin madarasadda qur-aanka subermarket kafeterio ceelbiyood wiish u gaara kamerooyinka ammaanka baarkanka gawaarida gooba carruurta ku ciyaaraan hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar waa mashruuca imara haits waxaana laga hirgeliyey magaalada nairobi aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan faafaahin dheeria kala xiriir telefoonada hashada kaaga muuqdasoodhawaada mar kale dacwadayaal si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn kusoo biir aana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda mareyga kaza maalintiia aad waxaa lagu soo horramayaa iska horimaadyo xooggan inay ka socdaan qaybo badan oo ka mida mareyka khaza gaar ahaan dhanka koonfurta gaar ahaan khanyunis halkaasi oo ciidanka israa'iil itaalkooda oo dhan a iskugu geynayaan sidoo kale bartamaha mareyka khaza ayaa lagu soo horamaya dagaalo culus inay ka socdaan israaeil waxay wadaa duqayn ba'an oo ay ku hayso mareyka kazafaaaraa ballaaran ee ka dhashay duqaynta israa'iil laakiin waxaynu ku soconaynaa macluumaadka aynu ka helayno furimaha hore ee dagaalka dagaalka xoogiisa wuxuu ka socdaa dhanka bariga khanyuunis ciidamada israa'iil ayaa saddex jiha waxay ka weerareen magaalada khanyunis ee koonfurta mareyka aza waxaana la leeyahay ciidanka israa'iil waxay rabaan labada toddobaad ee soo socota in awooddooda ay iskugu geeyaan khanyunis oo la aaminsan yahay inay ku yaalaan godad aad u fara badan iyo dhufeysyo dhulka hoostiisa oo xoogagaiska caabinta falastiiniintu halkaasi ay ku leeyihiin mas-uuliyinta israa'iil ayaa waxay sheeganayaan inay duqeeyeen fariisimo aad u badan intaynu u gudogelin wararka israa'iil ka imaanaya gaar ahaan khasaaraha ciidankooda soo gaaray waxaynu ku hormaraynaa xogaggaiska caabinta falastiiniinta gaar ahaan guutooyinka saraaya al qudus ayaa goordhoweyta war ay soo saareen waxay ku sheegeen in khanyinis ay ku beegsadeen ciidamo israa'iiliyan ah oo meel iskugu soo ururay iyagoo ku weeraraya qoryaha nuoca loo yaqaan hoobiyaasha sidoo kale waxay sheegeen in dhowr baabuur oo ciidanka israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen koonfurta zaytuun ee magaalada khaza ciidanka israa'iil ayaa ku dhawaaqay dhimashada sarkaal ka tirsan ciidankooda gaar ahaan kuwa kaydka ah oo ka qayb qaadanaya dagaalkan waxaana uu ka tirsanaa qaybta gurmadka deg dega ah waxaa lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay <muchas> sidoo kale dhaawac <muchas> hlista ayaa waxa la gaarsiiyey ilaa iyo sagaal askari oo ka tirsan ciidamada israaeil macluumaadka ugu dambeya ee soo baxayana waxay sheegayaan in israa'iiliyiintu ay sheeganayaan in toddoba iyo labaatan askari ay dhawacmeen ilaa iyo afar iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay militariga israaeil wararka kale kasoo baxaya waxaa ka mid ah inay sheeganayaan in ay beegsadeen oqol iyo konton goobood oo ku yaala mareyka kaza islamarkaasina u dhow deegaankaliyerada makhaze halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo baan ay ka socdeen israaliinta waxasheegeen in ay heleen ilaa iyo san iyotoban godad oo dhulka hoostiisa ku yeel oo ay ku jireen qaar ay ka heleen hub ma jiro wax waro ka soo baxay dhanka guutooyinka alkasaam amasraaya alqudus oo ku aadan sheegashada ciidanka israaiil a ku heeganan ina heleenilaa iyo anyotoangodad ka mid a godada ay ka dagaalamayaan nkusoo laabandoowaraaaalaakmikwaanu eegena dhanka data galbeed ee isralauhasat edhulk falatininta ugu yaraan an falastiiniin ayaa waxa lagu soo waramaa in lagu dhaawacay magaalada nabls <muchos> halkaasi oo ciidanka israal a ka wadaan hawlgalo dadka dhaawacawaa kamid haweeney dah iyo weliba ilma yer idoo kale cidana rawaiku ireen dhowrdaliyaro falastiniyiina xadka lubnaan iyo israa'iil oo xiisad culus ay ka taagan tahay haddii aynu eegno mas-uul sare oo ka tirsan ururka xesbullah ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in codsiga israa'iil ee maraykanka ay ka dalbanayso in dib loo soo celiyo dadka sharcdarada deegaamaynta looga sameeyey dhoolka la qabsaday ay muujinayso in israaiil ay ka diciifsan tahay xuubka caarada sida hadalka uu dhigay sheekh nabil khahur oo ah ku-xigeenka madaxa golahafulinta xbua ay hadalkan ka sheegay mar uu ka qayb gelayay aska wisam al-tawil oo loo yaqiin xaaj tawad oo ahaa taliyihii ugu sareeyey ciidanka radwan ee xoogaga xizbullah oo isniintii israa'iil ay ku dishay koonfurta waddanka lubnaan kadib markai ay beegsadeen gaari o la socday haddii israa'iil aysan ka daciifsanayn xuubka caarada ma aysan ka dacwon lahayn in maraykanka iyo reer galbeedku ay dadkeedii u soo celiyaan deegaanada waqooyiga ee laga qixiyey sidoo kale ma weydiisteen qaramada midoobey iyo quwadaha adduunka inay fuliyaan qaraarka goraha ammaanka ee labarkiisu u yahay todobtobanimr hl sidoo kale ma aysana ka codsadeen maraykanka iyo labaatan wadan inay ilaaliyaan maraakiibtooda badda cas gooshaisa ayuu yidi hekh nabiilmnawaxanu eegenaa wararka dhanka badacashakaasoiiad taliska <imgraceCalais> dhexe <imgrace ee ciidanka maraykanka ee loo yaqaano santicom ayaa sheegay in laga hortegey <imgrace> gantaallo iyo diyaarado <imgrace> aan duuryo lahayn oo xoutiyiinta ay ku soo rideen koonfurta badda cas xili tobaneeyo maraakiib ganacsi ah ay marayeen halkaasi diyaaradaha dagaalka ee maraykanka iyo kuwa biritain ayaa ka jawaabay sida ay sheegtay waxda gaashaandhigga maraykanka ee thebatigonka uda xoutiyiintu ay ku doonayeen inay kusoo weerareen maraakiibtaasi waxaana ay soo ridin ilaa iyo sideed iyo toban diyuuradaha aan duuryahan ahayn iyo laba gantaal oo nuuca kriiska iyo weliba hal gantaal oo nuuca blastika sida ay sheegayso waxda gaashaandhiga ee maraykanka lama sheegen wax khasaaraha oo ka dhashay weerarkan u ahaa kii labaatan iyo lixaad ee nuuciisa ah io ay geysteen xogaga xootiyiinta weerradan ayaa imaanaya iyadoo lagu jiro booqashada xogayaha amuuraha dibadda ee maraykanka antony blinkin uu ku joogo bariga dhexe dhinaca kale xuutiyiinta ayaa war ka soo saaray weerarkan maantay dhacay yahya siraac oo ah afayeenka kooxda xuutiyiinta yeman ayaa sheegay in markaba ay leeyihiin ciidamada badda ee maraykanka lagu bartilmaamaystay badda casa ciidanka badda ee xuutiyiinta iyo weliba ciidamada gantaalaha rida iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa lagu soo warramaya in no ay fuliyeen howlgallo military oo wada jir ah oo ay ku qaadeen tiro ka midah marakiib maraysay badda cas iyagoo adeegsanaya gantaalada nuuca bolastiga iyo kuwa kale ee loo yaqaano kruiska waxaana uu sheegay inay weerareen marka dagaal oo maraykanku uu leeyahay oo uu sheegay inuu taageerayay maraakiib kale oo ay leedahay israa-eil howlgalkan ayaa waxauu ku sheegay yaxya sirax inuu jawaab u ahaa weerarkii caasilnimada huwanaa ee maraykanku ay ku qaadeen dooyaha xuutiyiinta ahaddii hore waxaanau ku nuuxnuuxsaday inay ka jawaabi doonaan dhammaan hanjabaadaha cadowtooyaa ee maraykanka iyo xulafadiisa yaxya siraac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidammada yaman ay beegsan doonaan maraakiibta ku socda dhulalka falastiiniinta ee la haysto oo ula jeeda israa'iil waxaana sidoo kale uu sheegay in gebay ahaanba israa'iil ay gelin doonaan go'odoon sida ay u gelisay marayka khaza go'odon waa tahay haatan waxaaynu eegeynaa dhanka mareyka kaza gaar ahaan wararka ugu dambeeye ee kasaaraha ka dhashay duqimaha israaiil ay wado wasaaradda caafimaadkaee falastiniinta ayaa waxay xaqiijisay in saacadihii lasoo dhaafay gaar ahaan afaro labaatanki saaci ugu dambeeyey aooan xasuuq israile ka geysatay dhulka falastiiniyiinta gaar ahaan mareynka aa islamarkaasna lagu dilay qofaaqofna lagu dhaawacay warka ayaa waxa itaasi ku darayaa in geeridu imika ay gaarayso qof dhaawaca ayaa ka badan kuyoodadkii ugu dambeeyey ee duqaymahana ku dhintay waxaa ka mid ahayd gabar weri ah oo falastiiniina oo lagu magacaabo hibac cabdalla oo iyada iyo gabar ay dhashay la sheegay in ay ku dhinteen duqayn haleeshay gurigooda sidoo kale wariyaashu waxay sheegayaan in ilaa iyo kontan iyo siddeed qof oo meyd ah la keenay cisbitaalka alnasr ee ku yaalla koonfurta mareyka hase gaar ahaan khanyunis rafax ayaa sidoo kale laga soo warenaa duqaymo inay ka jiraan sidoo kalebartamaha mareyka aza ayaa duqaymo baan israaiil ay ka wadaa wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno golaha amaanka ee qaramada midoobey ayaa maanta gelinka dambe waxay yeeranayaan kulan ay kaga doodayaan weerarada xuutiyiintu ay ka wadaan badacas waxaana jira warar sheegayaa in maraykanka uu soo gudbiyey qaraar lagu cambaaraynayo weerarada xotiyiinta doladdawaddanka cira ayaa heegysainay doonaysoinsi degdeg adalkeeda ay uga baxaan ciidamada milatari ee marakanku hogaaminayo ee dulkeeda ku sugan sababa ku aadan weerarada sii kordhiya lagu hayo danaha maraykanka raial wasaaraha ciraaq maxamed shiax alsudaani ayaa ku tilmaamayjoogitaanka marakanka mid xasilooni daro ku adalka ciraaq taasi oo sabab u ah buu yiri taageerada maraykanka ee dagaalka israeil ee ka wada mara ghaza al sudani ayaa sheegay in loo baahan yahay in wakhti cayaman loo qabto ciidankaas in sidaugu dhaqsiyaha badan ay kaga baxaan waddankiisa waxaana uu sheegay in arintaasi loo baahan yahay in lagu xaliilo xiriir wanaagsan iyo daacidinimo madaxweynaha falastiiniinta maxamuud cabas oo maantay kulan ramalaha kula yeeshay xogeyaha amuuraha dibadda ee dalka maraykanka antony blinkon aya waaheegaislmarkaasa si cad uu sheegay inaysan abali doonin in lakala qaybiyo dadka falstinnagaaaa mareasidoolsheega inloo baahanyahay dagaala in la joojiyo islamarkaas laga shaeeyo sidii lagu heli lahaa dowlad ay leeyihiinfalastinnta aagiaainugu weyn ee marnahorgan dmaturidlaturkigaiyo wadmada carabta ayaa waxay soo jeediyeen in maraykanka a u taal dagaalku inuujojiyo ilmaraahelo dhibatda adambysa wa imia ka socda marka aza oo ah cadaaladdarada iyo xuquuq laaanta dadka falastininta waaadalbanaa in lo bahanaiahelo dlad falstinint a leyihiindhinaca kale antony blinkon adlayeea israliwagin markn imiauka joogo dulaadlaaan weerdadda hicibagu hayo wdbinlajojiyo qadbaastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmatoo bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoykaalaya maqayda casriga ah ee et maqaayadda casriga ah ee sbegete house waxa ay caanku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan اسبجيت هاوس ومقايات تليانيا وعصريا وحكوت على مجال هذا مقدش الجارهانا كيلومتر أفر وحين صارن لا ميرها صوبة ودده كواد بده ذا ولا عطاء كلا حرير إسبقيت هوس تلفون الله شاشة ذا كاجا مقطع هاتن وحين سو جارني حبيتي فلقيتها أو أي نقالة بكل فجرنا معلومات كا يحقها أي بحيان خبرة ذا كان ميرتريجا يقول به ذا كسياسة ذا ذا كاستراتيجية دعينا كأربعة سردون كأي دبلوماسية waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa xub qaracan iyo weliba naxdin ku keentay isra'iiliyinta oo uu bixiyey madaxii hore ee laanta sirdoonka israa'eil ee musaad halivi oo ah madaxii hore ee laanta sirdoonka isra'el ayaa sheegay in raiisal wasaaraha israaeil benjamin netanyahu uu ku guul daraystay inuu ka adkaado ururka xamaas ayna tahay in hadda xilka uu bannayo oo iscasilo halivi ayaa wargeeska the times ee kasoo baxa magaalada london waxa uu u sheegay in hogaamiyaasha xamaas ee mareka kaza oo uu ku jira yayaniwar iyo dagaalyanda amas ay weli u caaboon yihiin ina dagalamaa aa ayabab tahaybyiri inay diidaan wadahadalada la doonao in lagu xalilo dhibatdamadaxi hore ee laantairdoonkaral aau iiay imysanaaiasaaraa irail yaay mid xanuun leh waaasheegay inagu casuumay inamoadxanadoonemaxilkaaa david ban dhowr jeer si uu uga tala bixiyo xaalada imika tagan dhinaca kale nahum branya oo ah falanqeeya sare oo ka tirsan wargeeska yadiot anhot ee kasoo baxa israeil ayaa isaguna waxa uu sheegay in hadal kasta oo kasoo baxa kuwa mas-uulka kaa xukumada israeil ee ah inay jibinayaan xamaas aysan ahayn mid xaiida ku otonta mudo sadex bilood ah waxaynu maqlaynay warar ku saabsan burburinta iyo jabka iyo ceribtirka xamaas laakiin nasiib darro taasi kama turjumaysa xaqiiqda ayuu yidi bani oo maqaalkan ku qoray wargeyska yodiyod an hood kabiirku waxa uu netanyahu ku cambaaraeyey in israa'iil uu geliyey dagaal aan dhammaad lahayn isagoo suluugsan go'aanadiisa iyo weliba siyaasaddiisa waxa uu sharaxay in farqi weyn uu u dhexeeyo waxa laga gaaray marayka khaza gaar ahaan in la ciribtira xamaas waxaana uu sheegay in netanyahu uu muujinayo rajooyin aan sinaba lagu gaari karin oo ah in la burburiye xamaas abiirkan waxa farta u ku feeay in duqaynta dhuufeysada iyo godadka xamaas ee ku yaal marka kaza ay tahay guul laakiin wuxuu sheegay taasi macnaheedu inaysan ahayn in la burburiyey dhammaan awoodaha militari iyo tan maamul ee xamaas isagoo isku dayaya in uu fahmo waxa ku dhacay israaeil gaar ahaan duulaankii duufaanta alcaqsa ee saameeyey bulshada israaeil baan waxa uu ku tilmaamay in wixii dhacay ay ahayd israaeil in ay ku dhacday god dheer tan io maalitasn ay ku jirto godkahoostiia waxauu sheegay in su'aalo badan layska weydiinayo ide israilugu dhacdaygodkan maxaasababay aawi cadowii godkan ku riday israaeil sidesay loo baabiin kari waayey adowgaasi isagoo isku dayaya in su'aalahanuka jawaabo waxa uu timaamay qabiilkan reer israaeil in godkan looga soo bixi karo oo keliya in dadkii laqafaashay la soo celiyo isla markaasna ay tahay buu yidri in la helo dadka deggan koonfurta iyo waqooyiga israa'iil in dib loo soo celiyo oo deegaanadooda lagu soo celiyo iyo in la fasaxo ciidamada kaydka ah si ay u aadaan guryahooda iyadoo markaana dagaalka la joojinayo waxau ku baaqay in dib loo dhigo laxisaabtika xmaas oo markaasi la joojiyey dagaalka si loogu guulaysto soo celinta maxaabiista sababtoo ahbuu yiri dhimashadooda waxay noqon doontaa mahado iyo ceeb weyn oo soo foo saarta damiirka bulshada israa'iil oo iminka uu sheegay inay kuus ka joogaan dadkan sidii lagu soo badbaadin lahaa wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay iskuduubnada israa'iiliyiinta sababto ahbuu yidhi hadda diyaar uma nihin inaan dagaal ka furno waqooyiga oo aynu dagaal la galno xizbullah wuxuuna sheegay in israa'iil ay ku tiirsan tahay maraykanka sidaas darteedna ay tahay in dagaal ka dhacawqooyiga ra nrtbnaanaausoogabagaben barnaamijraramaant ee telfinka hbn waaase naga xasuusa dawada si aau heso rarkan barnaamijada iyo maclumaadkan anu soo gudbinno had aad u cusubtabarheena bulshadaamahore aadaugu xirnayn kusoob aana ku mahasantahay dawashada barnaamijka barnaamijaxig ina ka horeysa nabadgelyo dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilayn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كهول جليان أدق يدو بحين يوحى كمدة الكبيرستا يدو عرس كالقطة لاري إلو والبا يجلنت الكا أو نوع يكل الدوينة أو عصرية قرحنت الكا رارا يكل فوق فوق أما دا دير راضي دوينت سوسكا دوينت عرسكا بوحنت الكا عدينت الكا دوينت يهجاتنت الكا تشبان يدمان أدق يد الكا حرونتا وينا وحي كوتا سوق هوسيه اي اغا غار كاستانكا بساسكا اي اهرجيسة اول اي حر جيسا قيبتا لباد اي حر جيسانا وكا سورجيتكا اوريانتال هوتل دينا عاكم فريد برعو قود اي وحي فافاهيرو هوديريه كلا حرير تلفونو دا شاشدكا غموغضا macadka barashada xirfadaha gacantaa ee kafi innovation xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn xalkii waa la helay waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee kafi innovation kafi innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacantaa u baahan haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah برشاد حفظها دواركا هير والبا برشاد حنها يميك أبكا برشاد حفظ لايتكا برشادة بيجلينتا برشادة مكاني كذا برشادة دبكا جواردة برشادة حفظ الدروال نمضة برشادة عنتا كرينتا هي حفظة كله وأدوج مهمة سوقية الشقة هذا حد يا أرضي عصب وحنا وكويا لا جلبيت كم مسجد وين عويني هرجيسة وحي فف هنا كل حري تلفون نظا شاشة دك بشارو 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 مدوني ساوني يدا عش عشاي in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaan ah loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay wayba tahayee waxaa kuu diyaaraa rag culummo ah oo deggan maka almukarama oo hawshaas kuu qabanaya waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada ka faa'iidaysto fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda